intem kana bal ina waxooga af Soomaaliga ku turjumaayo ugu qasbaysa in bal inta aan gelin intem badalkiisi waxaan ku soo qoray baahay waqtiga uu dagaal jiro dagaal iyo jacayl markuu jiro wax kasta la isku samayn karaa marka yaqiyaq ma jirto waa ninkii roon reerta waa weeji marka in intaan horta dheeraan ummadda reer jibuuti dhammaantood inta dadka joogta inta dibadda joogta waxaan rabaa inaan ku salaamo salaanta islaamka salaanta kabacdina waxaan rabaa sidii caadada ay ahayd eebbeheena raxmaanka raxiimka tawaabka inaan baryo inuu waxdana hagaajiyo waa ma rabo inaan gaf galo bilaadan baana waqaldami karaa bilaadan baana waqaldami karaa bilaadan baana waqaldami karaa waxaan rabaa hadda inuu hadal la hagaajiyo waayo qofban duulimaad ka yihiin fikraddeeda ma dhiibtaa fikraddaana dadna way ka helaan dadna kama helaan waana normaal waana caadi waxaa dhibaata ma jirto kadibna waxaan jecelahay sidii caadan ahayd inaan eebbeheena raxmaanka raxiimka tawaabka baryo in uu ummaddii qaaliga naga dhimata allah u naxariisto inta xanuunsana allah caafiyo inta waqtigaan maanta ku jirna xagaayadana maxaan ku idhaahdaa dhulkii jabuuti aada u kulul yahay ee lagu sheegay temberatuurka kolkee noqoto 8-7 leeyahay ee weliba gacanta baadil ku jirta xabsigay jabuuti ku jirtana waxaa lay bal allah ka soo saaro gacanta baadilka marka waxaad aragteen in aan waad mahadsantihiin waxaad aragteen de kulliba teemka wuxuu ahaa waana runoo dadku inta badan ma gartaane war ilyaasow waxaa jira kulli cajilad baan qabtay ba ahayd cajiladaan qabtayna waxbaan kaga hadlayey waxaan kaga hadlayeyna wuxuu ahaa salaan sana deeqa waxteeriis iyo mahdi barate ood maadsantihiin kolka cajilada waxbaan kaga hadlayey oo waxbaan tilmaamayey oo cajaladu kolla waxaa weyji kolka cajaladu macaybay ahayd may caymayn cajaladu kolka dadku inay fahmaan barabaa insha allah intay karaan kaanu macnayn dadaalka iyo halganka waxaan ku jiraa muddo 30 sano ku jira 20-kii u dambeeyeyna waxaan ku jiraa halkaa resor socio facebooka ku jira cajalado badan baan sameeyey cajalad baan sameeyey waxay gaaray ilaa 900 bay gaadhayaan anaona isfaaniyeyn waxaana shaqsiyadii ugu horreeyey ee reer jabuutiya iyagoo la arkay shaashadda soo fadhiista ee dowladda kritikeenaya marka waxaa ku dhaqaaqa waan garanay inay dadna yamaanayaan dadna yaflagaaday inaan dagaal ugu soo qaaday wax dhibaato maaha waxay dhahdaa kulli nin durmaantu tailaaqdalmay baridho waan ku talagalay in aflagaadi iyo dhibaato laga geysto halkii jiraan dad kaloo fara badan oon iftiin u noqday oon u noqday iidoon u noqday oo iyaguna maanta facebook ku jira marka macnihii waxaan ujeedaa waxaa weeji in wax kasbaana ku tala geshan markaad facebookka timaada kolka cajaladii aad dhegaysateen aan maxaa ku yidhaahdaa ka sameeyey yarka yaray kabtanka shoodhahayga ee maraykanka jooga aan ka sameeyey oon su-aalo isweydiinayay dhalihii soocay su-aalo isweydiinaysay in dee aadamo nimba si lagu qaatay wax dhibaato ma jirto dee maxaase lagu qaatay naba dhiiba halkan haddaan soo fadhisan uma jeedo inta suxun u qaadatay ama inta meelo kale la martay meeshii ka soo noqdo aniga garta isiiya meesha uma jeedo waxaa jirta haasbadda soomaaliya malaha waxayd aaminay ahayd oo waxay tiraahdaa hadal hadduu ammaan yahay ay hadal wuxuu ammaan yahay markuu afkaa ku jir dibadda usoo baxay hadduu dibadda usoo baxo miiska soo yaalo saa soo dhigtay dee nimba uu qaadano meeshu doonla maray uma jeedo waxba uma jeedo waxaan leeyay dad baa jirta ka helay dad baa ka helin dad baa arkay inaan waxoogaa dhaadhacay oo wax deeqsanay la tagay waxaan leeyay kolka kun su-aasha meesha taala waxa wey war ilyaasoo ma caytantay ma ma caytamin ma caytamin waxaan caytamay ma jirto cayd iyo dagaalku kala duwan yahay marka la iscaayo waad dhegaysateen facebooka dad intay soo fadhiistaan qof kale u tirtiranaya oo wax ka sale waxaas waa cay anu ma caytamin anu waan u dhanaynayay dadkana ka gartaan dagaal baa naga dhahay shaksi bilaalo kolkaas ku hor timaadiin eed alaabs qoryo soo qaadatiin maaha naxariis maaha maa tiba laiskuma feerfeerayo dhibaataa jirto dagaal baan isku qaadina ama isaga ayaa sii jirayay ama anigaa sii jiray wax dhibaato ma kolkaa waa dagaal ayda iyo dagaalkuna kala duwan tahay anu dagaal baa lagu talagalay inaan halkan ku inaan halkan madaxa kor u qaado oonboor siigada iska afuufo iyo inuu dhaawacmuus bilisen noqdo tuushee noqdo marka dadku waxaa rabaa inay taa intaa yaro kala gartaan ay fahmaan baa rabaa ma caytamayn
ma caytamayn waad aragteen dad caytamaya dad hablaha waxaa ku sheegaya sidan bay tahay ninka sen buu yahay caruurtiisu waa san aynkan buu sameeyaa san buu yahay waxa waa cay anigu cay maaha adi ninkaa yaree shoodhaha yaree maraykanka jooga waan isku yeelna waxaa wardadayiqa u soo bax cadaadka u soo dhaadha dagaal baa naga dhexeeya dagaalkaana qof baa kacoo socda qofna qof u dhaawacmayu dhaqaade marka sidii wax u dhaceen weydi waxaan umadda inta yaree rabta ee qalbiga fiican eena kulleyba isla war kulleyba nacam waxaa la baalki maxay horta heed habeen wixii kiciyuu qabaaye kulley ilyaasow labaatan sanaa ku jirtaa intaasoo cajiladaan leedahay inta goor een shaksi bil-aadan abraaray oon dagaal ku qaaday waa afar cajiladood hadday u badan tahay maan ole waa turwa ilaa afar cajiladood waxbaa iga keenay waxa iga keenay waxa weydi waa dadka aan ku qaaday dagaal eena waxba reebin xitaa aan dhaadhacay hoosu dhaadhacay waa dad uu dagaal naga dhexeeyo kolku qof uu dagaal kaa dhexeyna ma dhici karayso iminka haddaan example nii soo qaato oo yidhaahdo war hebelo soo bax dareeq isku keenkeen banaanka isku keen waan zareyna daanu gurigeygan hadduu qof inanku aduu haddaan guriga ka qaato hubkaygee qaato oo inankaakana hubkii soo qaato hadday hubka qaate uwad hubka lahayso ay lahayn proportional ahayn oo mid la yimaado midida xawaashka ninka kalena qori la yimaado qori wax dilaya oo AK-47 dee ninka midiisa ma odhan war balukaada dagaal baa naga dhexeeyey ma waxa qorigaa soo qaatay ma odhanayo qorigana soo qaatay way dilayaay ore dib u noqo qoriga iska soo dhig oo markaad qoriga soo dhigtana iyo kaalay midida xawaashkana soo qaado taabaan ku dagaaltamina waxaa maa markuu dagaal imaado dagaabaa imaada dhibaataa dimaada naxariis ma jirto waxaa laga hadlayaa waxaa leeyay v prive iyo personnel war waxa waa intuu xeerku iyo moraal ku jiro mar hadduu dagaal bilaamo waxa waa laga tagaa dadku inay fahmaan maraba haddii uu jiro aniguna ay ugu yartaan kul waxaan ku 900 cajidood baan sameeyey 20 sana facebook u jiraa oo dagaal ku jiraa oo waxbalaa 3 jeer ilaa 4 jeer hadday u badan tahay ayaan qof tilmaamsaday oon u jawaabayay oon waxa faransiisku dhaa moonayiisa u celinayay waa 3 ilaa 4 jeer kolkan isku koombaanay 900 cajidood 800 dheeraad cajiladood baa ahaa siyaasad oona qof abraarin reer aan aflagaado geysanay kolkaa talabaad su-aasha aan maanta usoo galay maaha inaan qalbiga dadka aan soo jirto idhaahdo ay aniga gar ii siyaan hadiin wallahi ilyaas waad ku joogtaa inta ninkaa vigiisa noloshiis waa nagu talagalay vigiisa noloshiisa inaan qaawiyo oon dhaawaco waa nagu talagalay waxaan probleem maaha been maaha inaan been isku sheegno maaha waa nagu talagalay oo waa nagu talagalay dadku inay fahmaan barba marka example baan anii soo qaato shaksi bil-aadana daaqad guri laba daaqadood la weeji halkan bay joogtaa shaksigaa joogaa waxay arkaysaa daaqadeeda nidaam qurux badan oo dowladnimo ka jirto inaan baayar oo ciyaala suuqa islaam duqa intuu riday wixii ka boobay isla markii waa lasoo qabtay waa la qabto la cedho waa meel nidaam ku jiro nin baa nin iska maagay isla markiiba waa la qabtay waa lasoo qabtay xeer booliiska lagee dacwad baa laga maray maxkamad baa laga maray kolka halkaa daaqaday u furan tahay waxaana waa daaqada clenigi daaqadana u furan tahay waa daaqad meel uu nidaam jiro uu xeer jiro ay baabuurtii traffiki ka joogaan oo si fiican loo socdo oo niba nin ku xadgudbiyan jirin nin hadduu nin xada lasoo qabanayo nin hadduu nin dhibaatee lasoo qabanayo booliisku qabanayo ankeedkii laga qorayo maxkamadii la geynayo xabsiga la geynayo marka halkaasi waa picture meel uu nidaam jiro hadda meeshu nidaam jirin baan qofkii leh warbalukaani halkaad iminka joogtiin aad ka jujeynaysiin leedihiin ilyaasuu khamdamo wax personal u gaadha haddaad leedihiin badaanu weli ma arko qof kulaato markasaagi iyo qofkiina u jawaabanu sheegay haddaad leedihin waxa la warba halkaad joogtiin waa meel nidaamnaad joogtiin meel nabadgeli karjaad joogtiin meel ay dowlad ka jirtaad joogtiin meel moraalkii etigii jiraad joogtiine war halkana anigu joogeen inankan isku hor joogno boorta kaalay ood arka soo joogsada kolka waad garaaraysiin de inu meesha waxba jiro aan arshay jiro marka waa exam saxamar oo kale de haddaa qofkiibaan soo kaxiyay waxaan keenay meesha kale daaqadii kale daaqada kale wax alla wax jira ma jiro waa yaabta wuxuu yihi qofka xaga tiri hey war hamu baabuurka traffic trigga cas joogsaday war meesha nidaam ma jiro meesha meeshii traffic lagu joogsanay casaan buu yahay veer buu yahay socoyo jon yaro gaabiyo ma jirto wuxuu haddana aragtay qofkii shaksiga wuxuu arkay islaan duqa oo la garaacayo midi la gelinayo wax ka qabanay jirin hey maxaa dhacay war waxaan keenay meeshan meeshii maa meeshu waa meel dagaal waa xamar markay ahaan jirtay dhowr 1990 ahaan jirta haddana waxaad arkay gabar walaasheen oo iska miskiino nin dareeqa ku fuulayo ku xoogayo ku dilayo wixiigana ka qaada oo aw dowladdii war meesha dowlad ma jirto meeshu waa dagaal meeshu dagaal jiran tu lay kuusenbeermi
marka halka aad joogtiin aad ku sii jeenaysaan cadaladda leediin, war maxaa su-aasha weydiisay arkuu dhalay wuxuu sameeyey war lacagtoo qaata. Waxaa anigu isweydiiyey rag badan oo asxaab kuma aan leenahay, way isweydiiyeen, way hadleen, jawaabtu way heleen. Waxyaalaha afka ka soo saari karin bay yidhaahdeen uu garanayaa, anna waan garanayaa, dadkaana isgaranaya, cajiladuna daawanaya. Haddaba shan bilood horteed, shan bilood ayay gaadhay marka aan kasoo gaabsaday, kasoo baxay meeshii aan iskuli jirnay, yarkaa walaalkeena cumar xali xasan, kabtanka cumar xali xasan. Haddaba markaan kasoo baxay, anigu shaksiyadeeda personalka brasil baan lahay, markaan meesha wax garan waayo, aniguna aflagaado u geysanay oo dadka walaalaha oon garanayo, boqolkiiba sagaashan halganku dhab buu ka yahay. Waxaan lahay waa nijeclaa horo socda, bal waxaad samaynaysan sameeya, laakiin anigu waan kuursaday, wixii aan ku tala galay waan samayn kari waayey, inaan sii fadhina ma rabo. Waxaan lahay salaamadaan yidhi cajalad baan qabtay, waan u sheegay. Hadda cajaladdan markaan qabtay kabacdi ayuu yarkan aad ugu xumaaday, oo aniga sida asxaabtiida ayuu warameen si wax qof tratro dhibaato u geysan noqoto. Waayo waxaan ahaa damaa ninka kuraatay ciise masuul jira macalina kala jira samata labaan ahaynba okay. Waxyaala kale buu xisaabtamayo oo aanan ani madaxayga ku jirin, laakiin isaga madaxiisa ku jiro nacam waa haynaa ummadii oo dhan waa haynaa. Iliyaas ee samatar baa ciise saan baa ku jira, yarka berjini josan muusa ayaa ku jira ciise. Inta kale hadda waa ummaddii kale reer jibuuto xaq buu isku tagaan. Marka waxyaala badan muuqato taraatirnima iga dhex arkay, wax dhibaato ma jirtaa aamino. Waa marka hadda wuxuu dagaal bilaabay, dagaal personal ayuu bilaabay weerar. Anigu hadda maan aaminin, maan garan, waan fajacorta lafee uu ka fikirayba inaan hay nin qaniyo representina meesha ku jira umaan iskumaan haysan. Hadday dadku reer waatayin xitaa dhibaato maaha, hadday isbedel rabaan isbedel rabaan. Haddaba dagaalku halkaasuu ka bilaabmay, maanan qaadinoo maan aamini. Yarkaa weli waan la hadli jiray, maalintii korko saddex jeer baan isla hadlaynay, waan sheekaysanaynay. Haddaba dagaalkii uu bilaabaan dhibaato noqotay. Waxaan haddaba example nagu qaada waxa weeye Cumar Cali Xasan intuu qoriisa soo qaato ayuu halka aan joogo rasaasa soo daadina biyo kaga dhigay. Anigu hadiga wax isuman jirin, warba ninkan waa nin ciidan oo dalkiiba horeynayaaye. Rasaasan kugu oo dhinacaaga usoo dhacaysa malaha ma ogeyna halkan joogtidi. Wuxuu ku tala jiraa waa antrenma information u samaynaya soo hadhow dalka horeeyo ee adiga kuma jiraas lahaa. Waxaan nii qaada mutali weyd, ma raba inaan dhaadho, waayo ma raba ninka cabtamayi, ma cabanayo, meesha cabasho ma jeedo. War wixii aan sameeyey waan sameeyey, waa nagu talagalay, waa character assassination. Waa nagu talagalay inaan dhukir dhigo ama isaga dhukir dhigila. Waa ninku rasaasiba furay dhinaca igu soo tuuray, waa biyaha layga dhigay bagagaga ilaa oo bii balaayo. Anigu waxaan isu leeyahay ninkan antrenmaan uu samaynayaa ee adiga kuma jeedo. Haddaba shaqsi igana joogo arrimahan isna ogaa, iyoo yar waliyaasow saad moodisid maahe ninkan waxaan u samaynayo waa adiga wuxuu ku doonay, waan qaadan kari waa waxaan ma dhici karayso. War bal eego si fiican u fadhiyo, waxaan ma dhici karayso wuxuu aniga iga soo eegto uu waxaayo rasaas igu baabi'iyuu abshax naga dhigo. Anigu waxaan leeyahay waa antarmaal uu samaynaya maa maybi geeri. Haddaba wixii qaata aan diisyo, halka halkaa eeg, halka halkaa daawo. Maalinta caynka wuxuu soo sameeyey, maalinta caynka wuxuu soo dhigay, maalinta caynka suu aan diiskii baa farabatay. Waa markaa waxaan fahmay okay, waa markaa waxaan gartay inuu dagaalkan ka socdo caradii uu ka qaaday markaan fevriye ka soo noqday Belgium. Shirkii raggii asxaabtii ka soo qaybgalay ee halka mid cajalada qabtay, wixii ugu dambeeyay xasuus waxa weydiiyey si qof traitora oo waqtiyan ka baxay ayuu qaatay wax personal ka dhigay. Aniga kalsooni ma hayn, waxaan lahay hambalyo ragga walaalahay, horoon socda, horoon socda. Dalku wuu nii baahan yahay, ama inaka ha noqoto ama koox kale ha noqoto, in horo loo socdo dalka la baadbiyo. Alla ilaahay mee reer quraata isku soo hadho, reer quraata jili hoose isku soo hadho, reer casareed oo yar haddii isku soo hadhaan wax bedelayaan waan taageersanahay, reer samaroo yar haddii isku waan taageersanahay, reer carab oo yar haddii isku yimaadiin waan taageersanahay. Alla ilaahay mee faamii after seen quraata la aabba quraata ka yimid may noqdaana hadday wax bedelaan oon qol lahay. Laakiin isaga si kaloo qaato wuxuu aniga dhexarkiyey inaan representeeyo reer odayga weyn ee ciise ee ku dhex jira meesha. Qofka labaad ee meesha na ku dhex jirana waa samatar axmed, samatar muuse yarkaa beljigon salaam iyo kale waan ku salaam. Haddaba wixii personal qatay dagaalkii markuu bilaabay, inakiina markuu yidhi waxaanu alaabta usoo daadinayo waa adiga, laakiin ilaa iminka maad aaminsani, wallahi ma aaminsani. Bal iminka waxaad sheegtay aandiisadaad ii sheegtaan ku fahmay inuu ninkan u jeedo caraba hayso. Waan arkay markii u dambeyseen u sheegeen ka baxay komaanteera meel kusoo qorqoreen baa yaro eegay. Waan tabay inuu yar ku xumaaday uu diidanaa inaan ka tagay ma rabin. Wuxuu dagaalku markaasu bilaabmay, oo markaa wuxuu de magaac iyo balaayiyo buug sameeyey. Haddaba
dhegta waxay noqotay markuu yarkayga dhaadhiciulandiiska ay sheegi waa haya waa haya waa maalinta caynka eeg maalinta caynka eeg maalinta caynka eeg maalinta caynka eeg aduu halkaad boosi ninkan inuu antelamaa sameyn uus diyaarinayo waad khaldantay waad doqonooday waa doqonnimo ee ninkani inuu adiga ku dhaadhiciyu rabaa iminkana hadduu yaro joojiyey rasaastu soo tuurayay iyo oobiygu kugu soo tuurayay uma kasinona meesha inaad joogto garana halkaa inaa joogtona ku dhaawacu doonay hadduu iminka joojin wuxuu ogaaday inaad cabsootood haddeed gidaarku aday ka hoos galay aniguna waan gidaarka hoos galay sarinayne wuxuu qaataa hadda inaa cabsootay aniguna cabsoodo garab joogo waxaasuu qaatay markaasaan hadda waan fahmay inta waxaa laa barta wac waa yaraa nambarkiisa haayo waa yar igu jiro aamiga waxaa la warsiyay wuxuu jirtaa kolkaa bil aadanku waan xasuusaa ninkaad raawi ninkaa ninkaa qaaliga ee soomaaliyeed ee ummadda ka horeeya ahliga badan baa yidhi nin hadduu ku qabto hadduu nin dictatora ku qabto ku xidxidho markuu ku xidxidho uu cagta hoosiisa guliha calaa calina odhan maxaadii samaysay kulli wuu qasero kolka halkaan odhanaa wardeen cumar walaalse u jirtaa waxaana soo daadinaysay waa too much dee indhaliyana ma jirtay waad ogtay inaan meeshan joogay waa kaas horjeed arkaysaa maxay tahay dee haddaad wax samaynaysid maa meel kaloo banaan ma tagtid oo weeciisid rasaas intaan dalyootimid bari meesha ma jirto waa markaa wuxuu dagaalku deklaareeyey addaan buna ma raba inaan dhaadhacoon dee waxaan waxay dhahdo calaacal bay noqono ma jeclima dee jenpa mar alla markay saa noqoto anigu haddaba qori waxaan haystaa spesiyaalaan haystaa qorigayga wax ma lama waayo kumana camal falay inta badan weli intaan soo noolahayn enjineer dagaalka ku jiro ee weliba weerarkasta laygu soo qaaday wax deeqsano in laga sheegay oo aniga la fureeyey oo faamigeyga oo waxaan la gaaday ma jirto wax kastoona go-aan kula bilaadan fu nin durmaanto dilaaqda dawilo waan ogolahay yaa ogkaan problem qof shaksi soo caytamaan u jawaabin ma jiro laakiin qof shaksi soo weeraraysa waan u jawaabaa ana alaabteedaan qaaday isagoo hadduu qori haysto AK-47 anigu qorigaan haysto waa qori antaligenya weji waa qori khatara oo rasaasta markaa sidaa uu saaro ee shiishada saa u saaro ee saana u tuuro meeshaan doonay kaga dhacayso qorigiiaan safaystay waan dhigtay waan diyaariyey in badan baan ka fikiray waan eegay meeshaan ka saara xitaa madaxiisa markaan ii qabatay jumeelto ilaa aan dhaadhacay meeshaan doonay waan garan ma rabi inaan completemen dilo ma rabi waxaa raba inaan nolosha ku silciyo oo wmadin cay maaha waa nigin cay maaha waxa waa inaan nolosha ku siriyo oo waxaan u eegtayna halkaa ka saaro ama uu noolaan ama uu ku dhiman halkaasan ka saaray uu dhacay fireg fireg buu yidhi waan dul tagay inaan ku tirano moodayo haddana sii dilayo damacaana malin mar haddaan qofka dhubka rido khalaas shaqadeeda maaha inaan dib usii socdo sii doondoono sifama personality shaksadeeda maaha haddii loo miciina la gargaaro la kicina way fiican tahay laakiin waxaan ogaa jugtaa gaadhe sakeellay ku reebi doontaa uguma jeeduna qofku dhinto complet baa dhinto inaad sakeello ku rabto garto min daqdaqa albaab xasala jawaab waa maamaada carabta fahmayaaye way gaadhe waktigii kolka waktigan anigu aan isaga iyo aniga waa dagaalan dhex marin ma raba inaan detaynii galo ma raba inaan dhaadhaco kulley dad baa fahmay dadna ma fahmin laakiin in waxa jir dhowr laba saddex qof oo iisoo wacdo rabtay ogaatay say wuxu jiraan yaso maxaa dhex marayso ninkii saaxiiba ha saaxiiba dad saaxiiba beri way kala boodi karaan waxbaa laisku diidi karaa dagaal baa laisku qaadi karaa eritriya jabuuti markii uu eritriya intuu soo wararin afuurkay tan maa ay igaadkii jirtay oo dadku madaxda kale regionga ay diyaaradu ku yimaadeen isaguna camjacayn nima talma u tusayay dee asmaru baabur ka soo qaato ilaa baradanaagi soo dhex maray kadibna maxaa dhacay de dee dagaal baa dhacay umadda buu laga lahay dad bad baa kulli tuushaada oo la nacsilaya marka ha isku xidhinan waa ninkii shalay saaxiiba waanu saaxiib baane soo dhaxaygu ahaa ilmaha ayar 24 ay warhadli jirnay waan tala watashan jirnay waan fikiri jirnay waan isku waan waxbaan isku sheegi jirnay laakiin dagaal markuu bilaamo waxaa dhoo dhammaataa kolkaa waxaa le dadka walaalahay kule cajilo dhagaystaan ee kaleeya warbal u kaadi war tuhunkaasaa jira tuhunkana anigu tuhmayana waa wallah oo billaahi oo tallaahi ma jecli aan dhaarto wallahi ma jecli way maqlayaan dadka iminka asxaabta wax aamiikumaagaa lahaya way maqlayaan intaan shan bilood anugu waxaan ka fikirno halkaaba gelin iyakaa ii sheego yidhi ninku waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa ninku la galo waxa iyo waxa iyo waxa beenima sheega wuu garanayaa wuu garanayaa waxyaalo badan oo ii sheegeen ma jecli maayo waxa iyaku ay guuxayeen umaanu su-aashii weydiiyo oy warsayn wax u jiraan
war qof lacag intaa ku siin karo ma jiro bala wax kale maxay tahay wax kale waan weydiiy su-aal bay tahay waan weydiiy laakiin intaan weli waa kofor garayana waa mardahaya nin weyn baanu ma jeclinado dee haddii aan dhaadhici lahaan odhan lahaa war caynkan baata caynkan baata san baata san baa lagu samay san baad ku samaysaa marka waxay galaysaa itaabkii cayda ani cay maaha ani waxay ahayd waa dagaal aniga waa dagaal bay ahayd guryaan isku soo qaadanay madaxaan iska saaraynay qof baa dhacayay qofna u soconayay marka kuwuu dhacay haddeed way ku dhacday soo wixii ku dhacday anigu halkan ma jooginayo inaad warbal may iyo naxariisto waan ku joogaa ku joogaa may anigu waxaan odhan lahaa waa waxay lahadan wuxuu ammaan yahay intuu afkaaga ku jiro hadduu laakiin ka soo baxo nin bal dhinacii doonaa qaato war qof dad baa u qaatay inaan reer hebel oo reer macal lagu dhac diidan oo reerkaabu saa u diidanya waxaabu wataayo yarkan cumar reerkaabu gargaaraya san buu samayna waxaabu diidanya war reerka saan isku nahay waad ogtihiin saan u jeclaa ma dareeyo jabuuti dhammaato reeraha waaweyn ee magac daleh ciise iyo isaaq iyo gedabuursi iyo cafar yale iska dhaafay ummadaha yar ee liitaan u hadla oon u dacwiya oon cajalada uga sameeya dadku inay sinaadaan baa rabaa toolkii waxaa madan baa isku qabsanay wax dhibaato ma jirto waxaan le war dadka waa dad jira waa dad meesha nala jooga xaqooga hanu ogolaano ilaa iminkana waa leeyahay ilaa iminkana waa leeyahay laakiin hadda koox yihahdee may wuxuu diidan yahay yarkeer saabuu samay war waxa iminka dhiib tahla ama halkan ma macnaynayo malihi war ijeclaada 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 malihi anu prinsipkeygaan dhiibtaa ama qofku ha ka helo ama ha ka heli waayo marka ummadda reer jabuuti ee walaalahaya weliba saddex maado saddex aad iyo aad igu tirsan ayaa su-aasha ay soo weydiy su-aashu waxay war waa khaldaasanta waad ku joogta malayn maxaana dhex maray baa layidhi wixiina dhex maray waa ka wixiina dhex maray cay maahina waa dagaal dagaalla dee qorigaan isku soo qaataa maanta haddaan qori soo qaato oon daaqadda la soo joogsado walaalkeyna soo garan joogsado oo kooxdan soo weerarasa imaadiin oo yarka walaalka yidhaahdo wariyaaso ku joog islaam baa ku jirto qori sinte ha ku dil dumarka labtaat waa berbergeydo waa walantaa kale waa daarta waa usocotaa dagaal inay annakana disho ima annaku dilno wax kale ma jiro mediyaasa ku joog oday waxa arkaa sideetan jiro qori sito isna waa iyona beryemageyda daa war waxa aqli ma kales bermageyda maaha waa waqti dagaal weyse odaygaa sideetan jirka wuxuu qori uusatun lagu soo socdo inuu annakana dilo ama ina annaku dilo weyso haddana wuxuu arkay inan yaroo labaatan jir ilaasoo ku joog yarka qorigu iska sitaa laakiin noloshiisa hadhaafsin waa jeno waa vantaya war waxaa wax aqligala ma vanta iyo waa dumar iyo waa nin oday doqo waxaas ma socotaa de qorisitaan meesha ninkii roon baa reerka u hadlay anigu waan lagu talagalay inaan saani uga saaro halkaa wadnaha agtiisa ka saaro ina wadnaha ka saaro xitaa ma doonin waxaa rabaa inuu aad dhulka ugu dhaco uu halkaas hekeella kala kulmo waa lagu talagalay waan sameeyey laakiin ma caytamin wallahi ma caytamin haddaan caytamayo intaan soo marsa ragga kasaa ku alon lahaa war ninkaas waa caynkaaso waa khaniiso waa maxayo caynkano kibil baasano sano uro caynkano gaalkan isagaa fuulo may gaalku isagaa fuulo ma odhan de waa ceeb wax aan maldahay bay ahayd oo su-aalo aan weydiinayay waxaana waxaa nagu talagalay waxay ahayd inaan si fiican tiirka ula eego waayo dagaalkiisiibaa wax ka batay waan u malayaa maantan inuu shoogaa gaadhay cajaladii ummad badan baa kasoo falcelisay oo kasoo hadashay way jiraan dad iyaku yaro diidoo yaro jirdiidoo yidhi bal isagoo xitaa codkiisa soo galay xitaa markaa maan moodayn inuu bahalku speakerkay furay maan moodayn ee waxaan laha inaan la hadlaan doono waa ninka maqlaya anigoo kale war ma ku maqashiya mahadliyo mahadli baan kale haddaan ogahay dee su-aalo badan baan u hayay waxaan mooday inuu anigu la hadlay unbaan mooday ugumaama talageli inaan ku furo meesha kuma talagelino waanay kale war bal u kaadin soo qabsoo hadal ma kuu dhiibaa ma hadli waanay kale isnagoo kale kamerada fur kamerada maxaanu furaa de maalin daawan may waxbaan ku tusi de waxay tusaysa maxay ta soo dhig baan waxaad aniga tusaysid liyaaga soo dhigo dad ku arkaan iminka labadiinaa wada hadlayna intaana wallahi ilahi maugu maanta jimce marna madaxayga ma gelin waxaan sbiikarkan baa furano codka waa la maqli ilaa iyo gabar jabuuti iga soo wacday oonan garanin oo adar iga tiri ayaga tiri waan maqlayay waxaa tiri maxaad maqlaysay waxay tiri wallahi waan maqlo nin kuu kala hadlo sambuu iyo cayn karo waxaan walukaadi kow markuu hadlayana maad maqlaysaa kare wallahi aqlikoon gabadhaana ku jirtaa wayna dhegaysan kartaa waxaa ihi ma waxaad maqlaysay wuxuu isagu lahaa cumar haabay tiri oo runtaa dee sbiikarkaa furnaa anu waxaa madeen labadi wala hadlaynaan booday mayinka tiri sbiikarkaa furnaa marka taasaan ugu talagalay taasaa brogramka ugu talagalay maahayn ina waxaa kule gabadhaasa wallaahi oo billahi waa jimcaan joogna ma jeclan dhaarta badana
iyada ayga tiri lacab codkiisa waa la maqlay, waa markaa waxaan dhegaystay, waa markaa waxaan maqlay codkii isagoo hadlayo san samay san samay san samay. Waxaa la wixii soo jawaydiina kama jawaabin in maxaa adiga ninka naga dhexeeya, waan idhi maxaa jira see wax u socotaan lacagta inta leebku siinayo. Dad baa ay weydiin oo kale, lacagtu ma run baa? Wallaahi lacagtu waa run, 5,000 dollar waan hubaa, indhahaygaan ku arkay warqadaha, rag asxaabtii oo imaan kuli jiray way ogyihiin, ninna been ma sheegay, isaguna uu garanayaa, aniguna waan garanayaa, qabri baan la galay. Asxaabta nidaamiko ma alleeno halgan kuli jirana way garanayaan. 5,000 dollar American comsaler waxaa la dafiri karamaa? maxaa saymilka ku beeray? waxaa saymilka ku beeray tuwaa milkan kale la ii soo sheegay uu reebkiisa u dira nin iyo 2,000 oo activity dhaqdhaqaaqiisa baabuurkaasuna iska balaayo. waa kaa dimilku, dimilkuna waa 1,750,000 franc jibuuti, anigu celi waa 1,750,000. hadduu yarkaa leeyahay riyaasoo waa badisay, waa been 5,000 oo golaan, 5,000 waa 800 oo kun ku dhow. maxaad u qabataa bay tiri. dad bayna ugu shaqeeyaan, wax kalead ogeyn bay jirtoon, ma jecla halka ka sheego. raggii walaalaheen hawsha ula galnaan inaan detail waxaa galgalo halka jibli ka dhiga, ma jecli. in uu garanayaa, waan garanayaa, way garanayaan. waxyaalo badan bay isweydiinayaan iyaku, beennima sheego loo, waxyaalo badan isweydiinayaan annako meel wada joogna. cabdaan bay u yidhaahdeen waxaan anu afka soo saari karin, waana amiiko maagaa leenahay, waxaan anigu odhan karin wallaahi bannima sheega, ayuu afka cabdaan u yidhaahdeen. kolka iyaka u taladay hadday doonaha yidhahdeen ma odhanaan kuma tuhine. waxaan leeyahay walaalkayo, haddii adeeda guri baan deganahayna guriga ama tus ama tusid, haddaad walaalku ilaad waxbaa sano khalda ama jawaab ama ha jawaabin, anigu waan projectilkaygi waan diyaarsaday, dagaalkaagi waxbu ka batay, in badan badi soo eegtoy soo shinshtay oo soo tuurtay, anigu hal mar baan tuuraa. marka aan tuurana waa waxaan ugu talagalay wallaahi beennima sheego, wallaahi beennima sheego. waxaan ileeyahay waxaa sameeyeen ankul, waxaa iga qaadatay cajaladii aad shalay aad khamiistii aad dhegaysateen, waxaa iga qaadatay baan ihi 3 bilood iyo barday qaadatay. saan meelkiis ugu rogrogay, saan meelkiis ugu dhowrayay, saan kelmadaha u kala bedbedelayay, saan wax uga reebreebayay, saan u rogrogayay. qof ii fahmay waxaa iga tagay gabadhi fahamta, waxay tiri hadalladaadiibaad miisaantood qarisay, waan ugu talagalay. meeshu cayn ma yahay, meeshu waxaad character assassination bahayd, meeshu dagaal bay ahayd, meesha dagaal baa laysku qaaday, maha cay. cay waad dhegaysateen hebel hebel nima odhanayo. maalinta facebook gashiin waad aragteen dad hooyo balaayo iscaayo caynkan buuya sabuy, waa caytaas. aniga tahaydu cayn maayo, anigu waxaad elimination ama anaa dhimi lahaa oo ka kurasaasaha soo tuurtuurayay oo korbax soo sameyna igu dhici lahayd, ama anigaa ku dhici lahaa. aniguna mar waataan tuuraa, dib uma tuuro, dib dambe uma tuuro. waa ka tallaabsadaan kuri intaan saa u eegay isagoo jeef ilyaasoomaadi dili mulamnay kuma dilaan kara, way dhammaataa aniga anig turmaasi fini. waan tuuray, waan eegay halkanuu kaa gashay bahashuna, wadnihii kaama taaban, soombaday waxay goysay. waxaan hubaana inuu wax alla waxaad haddii lagu badbaadiya saacaddaan xitaa gaadhina in ay sakeelo madaxaaga ku reeb, waan garanayaa. intaan dooni baa aragtay cajaladii ummada dhan bay gaartay, wallaahi jabuuto dhan baa laga soo hadlay, meel kasta laga soo hadlay. dee waxaa lagu talagalay kolka ummadda aan maanta la hadlayeen halkan usoo fadhiistay kabalihii warwaalahayo waan ku joogaa igu taageeranayay. waxaad aaminsantiin iska aamini bale, waxaad aaminsantiin iska aamini. haddii aan dhaandhacoon khaldamay oo v prive wax galgalay aad leedihiin waa okay, laakiin waa aniga anu nidhi war meeshii v prive iyo moraal iyo nidaam laga shee ma joogta. waxaan joognaa teeraan dageer baan joognaa, teeraan dageer nidaam ma jiro. meeshuu nidaamku jiraa war baabuurkaata muu joogsan feeruushkii iyo waa maxay qofka san u socdayo, waa maxay ninkan qaawaniyo. waxaa laga hadlaa waxa weeye waa meeshuu nidaam jiro. anigu teeraankan nigeeya kule war bii kaale oo teeraankan joogno aan aniga cumar dhex joogno, war waa teeraan naxariis maaha, teeraan naxariis lahayn maji, waa teeraan dagaal, waa teeraan lasbaabiinayo. kolka uguma talagelin mar wax intaan cajalada sameynayo 20-kaasana facebook ku jiro, weligay waxay iga qaatay 3 jeer ama 4 jeer daba badan. waxaan qof intaasaa usoo fadhiistay ugu talagalay wax kasi un baabiyey. markaa ninka dambe qofku noqon ma garanay, mama jecla nin dambe timaado. waxaana nin aad u nabad badan, dadkana waxaaba ka yaabiyey,
وأنا أقول لك أنا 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 أقول dib dambe uma soo noqdo dib dambe kama hadlo dib dambe ma sheekeyo jugta way gaadhaa halkaan ku dhamaataa finish nabadda ka shaqaynaa dibtoor laakiin waan isfahamnay tii waan fahmay umar waxa la dad qoriyo badan soo qaato rasaas badan oo biyo u soo tuurtay intan anigu ku tumay la wariyay ku yar fiican oo yar wanaagsan adigu ma jeedo tababar buu ku jiraa malahan dalkii galu doonaya waxaanu soo daadanay adiga ma targetku laakiin markii la yimaacday inuu war halkaa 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 handiska ay waxaanu waxa u sameeyay waa adiga buurta limine waa markaa waxa alaabteeda qaatay alaabteedan qaatana ma miskareeyo qofka waa waxaan maanta ku leeyahay hadda facebook ayga ma qabto whatsapp ayga ma qabto aamigeen ka saaray waxyaalo badan buu sameeyay buulaa caadi maaha waxba ma soo cadayn karayo waxba ma oran karayo أنا وحيي وان تورتار أدمنا حتى أذكر السطورات ده وان كو أقولا حتى هذا إنفورماسيون أو شيء ده إذا ما قد كهال وان كسيب وين هم ده كاس حاب تلصو حرين أو لبل إيش يا جماعة هالكو كلي تا هالكو محكية والله هذا الواحد اللي تود إيش يمكن نيكو كلنا تاني في معنا والله وما صنت واد السحري هدي هالكلام موضي إن الساعة ته وان سحري ما أقول لا أنت صوفر صور لا وما جاني كورا كرو تشيء وان تومي سامان سامان هاي أي كم بان سمايا وحم بان قبتا هل كم بان كنا ولاي واكن قري جيو بني أنا إنه أسكت تصوير يا ما قري أنا بيرك شيء يا ما مالك سؤال تاني بيجود هذا داوتين واحد يسوع بحر وحم من أك وصلار يوم كوا مقصك يا رحلة ويج اللي قلت له قال إنه أسكت كنا عيسى وصاروا بي إيو مقصنا دي إيو كويزين كي هل كبير أنت هو مخسر ولا قط هذا الكالسيوم يوم دبنا نبوه دونه كديكتا أنا كيف أنا كديكتا بيرو يرو إنترنت كديكتا تريجي بلايني أو كوه الله وأنا ما بشوف أيك دعجلي كرا ولا أيك أقل مرتين أنا كوه ما كل كا لما تم له دو ما تعمل له شيء ده دحكله وحتى هذا الدعاء وحتى دون السمايو والله وبالله ما كله واحد نيشة ما توجمع وحتى كل سحسي ولا ولا سحسنت والله هل كا كديكتا هل كا أدبن وليتا وأنا سحسي وأنا المحسنتا ما يشاكرنا وابن إيوان بريفكي بحسا ما يعرى وحن أبها جلتي لكن الله قلقار وحن أبها جلتي الله قلقاري عمرو أنك معايين أنا عمرو وقوع الشور لها يجيبا ضعيد إنا كان أذيركو هذا ضعيد نين كان هل من كون الجرنا ضعيد وانو كربحني دادكي أصحابتي أن كون الجرنا وحني بربد الحمان وما قادن أذي إنا قراء تانقرنا يا أذي إنا قراء تانقرنا يا وحي كردق السكالة بيرسونال كردق كردق إنا تريتر هاي أو نقبح هو بس وحيالا كلاواتو وحق بادو ليدهين إنا هالكا كجو جنسيان مودي كمانتير كيني ديبو آخري بان قولي أي واساب كجيرتي أنو واساب كينا تواسكت بان كبع قلوب كي وانسك جوجي من ربينا جوابو راك بدنا ما تنجر أصحاب ونجعلها جيرتو نقجرو oo halkii dadka yahay oo fariida jira xitaa ragga telefoonka barkood kama qaban maarkada wallahi kama qaban inta waxaan nahayay inaan waxaan ku soo noqono sheekada oo waxa sheekadu joojin la horo socda laakiin intii waad fahmi doon waxa dadka xasanay dad baa la sheekaysatay dadkiina maanta kuma bixinayaan dawaaka way jugta ku gaadhay de saaxiga keenu adkayso waxa saaxiga keenu adkayso kaada naxjiso ragu xiliga isqabtaan dagaalku naxariis male waana kula imperio de guerre et d'amour tous les coups sont permis waxtigu dagaal jiro iyo waxtigu jacayl jiro jacaylku waa dhacdaa gabdha waxaa jirta walaalihiina oo nin jeclaaday ninkaa jeclaaday naftooday u waayeen badhbaa isku gubaxtaa kolka haddaan moraal ka dodonaado waa naagtu way walaaltahay badhbaa isku dhibaateeya oo waxay seexjeexa hadana manama walaaltay maxaa isku jeexjeexday rag badan baa buuxee waxaa waa moraal laakiin halka halkanay joogto إتاب كنا جوتو إتاب عادي ما دجال كنا وعينك مركب دجال لي مادو ما أقول كنا يسيت لي ورمز دجال إن أي الواحد سوق هذا محاكل هذا إن قيس راير سوق عادي ما حما
ayaa kale boodo midii isku qaata maxaa saakira uga dhigaysiin sanbaad shala haydeen mayay wafaad shala haydeen dadax isku aadan afka cuntada isku guriseen baad midii isku qaadanaysiin laba walaalo calool wada ka soo baxday oo soo wada kortay oo isjeclaa ayaa kale boodiyo maanta halkan dadkan torontada joogi kara iyadoo markasi lakala hayaa waa laba wala dhashaankooda oo calool wada ka soo baxa kolka inigu miisaankaasi aa loo dhilo maxaa dhacay ninka shalay sanbaas waa run silaasamas ku hayn warilaa dhawaan waa la hadlay intan dambaa iska gooyoon isaga keligii ma gooyin meelna maa waa nabadu ay markhaatibay yihiin rag badanoo soo wacan jiro oo jawaab waayo intaana waxaa nacay raggaasi in aan waxaan sheekadii iyo ka bixitaanka iyo aan dib uga sheekaysana dhacay waxaa yidhi maalintay oportaan noqoto maalintay noqoto aniguna maanta maa diyaar noqdeen garto in magartay sakol imanku ku dhasho markaaba lagama gooyo waxa yidhi waa la gartay iminka cordon ombilicaalka xulu bahasha madheerta lagama jaro bas madheerta vitaminia waxbaa ku jiro lagu yara daayaa layi marka waxaa yidhi madheertiiba ay gu dhejisnaa aniga kooxdaydii ilaa intaan waxaan jeclaana yaro adkaanayo ee odhanayo waan khalaas iminkana waxaan leeyahay walaalahay waan bogsaday qaraarkaygii halkii inuu yahay waan wada shaqayn karnaa walaalnimadeenni waan sasalaami karnaa waanu sheekaysan karnaa hore u socda baan leeyahay waa hore u socda waxaan u leeyahay yar kale cumar iyo yar kale iyo mid kale saddex baan umalay ma raba ina ragga magacdooda sheego ayaa dhib wada maahine wallaahi nima sheegay inta kale oo dhanba waa dad halkanku daacad ka yahay waa dad wanaagsan oo qalbi fuucan waa dad aniga rasbeen weyn igu leh waa dad rasbeen weyn igu leh waa waxaan waan leeyay warbal ininka malaha rag ininkaa ka badan saddexdaaye malaha waxaabuu alla nii aqbali doonaaye bal wixii aan sameeyay anigu ee dhaqdhaqaaqa ahaa bal dhaqaajiya dhaqaajiya si baldeed waxaan baan leeyay dee waan ku raagay de ma jeclaantaa ku raaga bay ahayd waan usoo galay dee in yarka bacdi aan joogay waa yaro cuntay markaa subaxii fiid baan qabtay markaa intaanan qaban horteed yar waxaanaan halkii aan maashaytool aan balaansiiyeen tuuray ee eray dhul isku taabatay ee bar ka faxiisay bar qosanba xitaa dhaceenba ayaa binoqdeen barna ay yaaba idhahdeen see waxu jiraan labadaasoo kii walaalaha saaxiibaha ay bar su-aalo kale isweydiiyeen malaha waxaan buu nacayaa malaha ninkan buu waxaan ku diidayaa malaha ninkan ilyaas wuxuu noqday qabyaalis goormeen qabyaalis noqday goormee qabla soo ninkii afari u sheegayay goormee qabalis noqday waa goorme goortaan reerkii afareede tolkaye walaalahayeen jeclaayeen laygu xamalayay see loo odhan karaa imigan uu ka soo horjeedaayo uu diidan yaho waxaan ifo waa inaad aqliga saaliga shaqaysiiya warweligaysii baan ahaan kul iska ilow reeraha yaryar reeraha waaweyne dhisanay is adkayn karay ee qofu hadli iyo dad facebook soo fadhiistayo inamiya habla la isdaafici karaya ee isaaq iyo gadabuursi qolooyinka iyo ciise iyo cafar iskaba dhaaf baan kuli carabtuu ka dhashay iyo ummadihii kale soodaanti iyo tumaashi uu ilaahay meesha ku beeray ee minoruti daminoruti ayuu dacuniyaan ku ole xaq bay leeyihiin waa ina xaqooga la siiyo waxaana waa lagula culuuriyo dee waxba igama gelin laakiin brasiilkii waan sheegtay waana ku adkaysan karaya dee nin la dulmayo nin la dulmayo oo reer jabuuti ama gabar la dulmayo halka inaan ka soo horjeesto oo yidhaahdo waa baga hala dulmo may ma dhici karaysa dee ma dhici karayso marka t raala hadaba nagu raagay intaasaan u jeeday aada iyo aada baad umahadsantihiin jimca mubaarak iyo ummaddii reer jabuuti calanka usoo halgantay u duceeya intaad kartiin doorka cashe ka hadhay u duceeya inta la garanayo iyo intaan la garanayna u dhimatayna u duceeya midna waa inaan kala saarno calanka iyo systemka waa diferan taana cajilad baan ka qaban doonaa rag walaalaha inaga yeedheeno bal waan eegi doonaa inaan bal ka faalloon karno ummadda tusi karno say wuxu jiraan inaan dembiga anaku leenahay dembiga hadduu markii hore gaal ku lahaa
oo gaalku isagu wuxuu doono lagu yeelayay oo dhibaato noo geysanayay oo wixii gaalka wax ka badan dhibaato isku geysanay ka noo geysay waa ku anagu sacbatino reerka dhexarkeena weyso markaa dembiga waan leenahay intaasaan falanqayn doonaa de insha allah de intaan ka bad maxaa dhaa de waaba khalad inaan si kusii raagraago in aad iyo aad baad u mahadsantihiin waad mahadsantiin aad baad mahadsantiin intaasaan u jeeday ma raba inaan kusii dheeraado dinaa saacadba ku dhowdahay sida iyo nabadgelyo iyo cajiladaa dambe insha allah iyo maxaa ku dhadaa waraabile iyo waxaas hadduu alla yidhaahdo waa ka aad iyo aad baad mahadsantiin aad iyo aad baad mahadsantiin haddana raalli ahaada raalli ahaada waa ka hawshu bilaabantay garabkiina assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu